gudoomiyaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed ee adduunka oo safar ku kala bixinayay bilihii la soo dhaafay dunida daafeeda ayaa lagu soo warabayaa in si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Malaysia. Waxa warbixintan Kuala Lumpur nooga soo diray wariye Cadnaan Salaax. waxaa caasimada waddanka Malaysia Kuala Lumpur soo gaaray gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee adduunka ee Global Somali Diaspora Cabdi Baarood waxana gudoomiyaha ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuala Lumpur qaar ka mid ah xubnaha sare ee golaha qurba joogta Soomaaliyeed ee marka magacooda la soo gaabiyo GSD la dhaho iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Malaysia gudoomiyaha oo safarkiisu ahaa kurgalka xaaladda iyo isku xidhka jaaliyadaha kale ee adduunka iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool waddanka Malaysia ayaa la qaatay kuna casho sharaf ah iyo weliba soo dhaweyn isugu jiray xog wareysi Dr. Cabdullaahi Xoogsade ayaa uga warbixiyay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan gobollada kala duwan ee waddanka Malaysia. Waxaa u badan arday majority-ga halkan waa arday iyo arday khariijisay oo macalimiin ah halkan jaamacadaha culuumta kala duwan qayb kasta engineering-ka, medicine, artist-ka oo kala duwan bartaa. كل واحد قياسا يا شانكون دارها دارن داري كونسلف فتان سيريس داري أرضي وبدن ودن كجامعة ده ودن إلا قبل هذا الوالد وقتا وحاكا كوميونيتي دياسبرا كاميدا در أي غنى ماشان يلا نيشن كبوجيس كريسن وسوغا يعني يودا أي لوخان وحاكا وهلسة caafimaad maadaama maleeshiya dowladda maleeshiya ay u ogolaatay baasaboorka soomaaliga ah in free lagu imaan karo dad badan halkan caafimaad u yimaada waddanka dhinaciisa kastaa laga yimaada. Gudoomiyaha ayaa isaguna uga warbixiyey waxyaabaha loo aasaasay Global Somali Diaspora iyo weliba ahmiyadda ay u leedahay isku xidhka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee adduunka cadaaladiisa ku kala nool. Golaha loo aasaasay in loo shaqeeyo sidii lagu xiri lahaa dadka qurba joogta Soomaaliyeed oo marka ay timaado xaalada soo darsan dadka qurba joogta Soomaaliyeed ay jirto wada loo raaco aasaasay oo xigmada ka dambaysan tahay inuu isku xidho dadkaas oo xaligii uu isku xidho. Dabcan inuu la isku xidha waxa weeye waa meeshii mara socday maaha meeshii ka bilaabmaysa siyaasadda oo ah ama soo dirsan dadka soo dirsan dadka soomaaliya ee qurba joogta ama la soo dirsan wadanka soomaaliya ama la soo dirsan dadka soomaaliya ee soomaaliya jooga inuu jiro gole xali waxa doonta ugu yeedho inuu jiro nidaam loo raaci karo dabarka mid bax jiro soomaalida qurba joogta aad bay ugu haya isaga afrika waa mid waa kamid ah oo dadka soomaali waa lagu dilaa kenya waa kamid yaman waa kamid xawaaradu waa kamid aniga waxay wada maaha organization waan ushaqayn kari lahaa mid kale mid meelo kale badan baa ka shaqayn jiray laakiin waa fikradda waa muhiimadda waa xigmadda waa taariikhda ka soo bixi karta in aad kaga tagto wadankan taariikh oo caruurteennu ay isaga soo dhawaato caruurtii inagu isagnu ahayn oo aad waddankan qofka soomaaliga uu sharaf u dhinto waa inuu wax soo saar bulshada u leeyahay waayo ama chehesti ha noqota wax kale ha noqota haddaan wax soo saari bulshada ku soo saari magac wax maanaa ma samaynayo laakiin waxay mar walba waajiba isku xidhku wuxuu keenayaa in ay kuu fududaato inaad wax bedeli karto. Cadnaan Saalax Maxamed, Carlson TV, Malaysia, Kuala Lumpur.